wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay cabasho ka soo yeedhay direyska cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ay dhawaan soo saartay, taasi oo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba ardayda wax ka barata gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland, Axmed Maxamed Diriye Toorno, ayaa isagu cabashadaasi ka jawaabay. ganacsatada cabashada soo gudbisay magaalada Hargeysa quray jooga Soomaaliland 980 degsiimo waxa loo jeedaa Hargeysana waa degsiimo, Carabsiyana waa degsiimo, Toondha waa degsiimo, 980 degsiimo ku yaalla iskuullo. Intaa dareys baa laga wadiibsadaa, laakiin cabashadaasi ganacsatada Hargeysa qaarkood quray ka timid. Iskuullada kootada lagu haystana magaalada Hargeysa quraa laga yaqaana, Soomaaliland inteeda kale lagama yaqaano. Marka warkaygaana yaa la turjumana, loo turjumay kuwii kootada ku haystay baa ayaa qeydiyey. Laakiin waxaan cadeynayaa anagu in cabashaduna ay ka timid magaalada Hargeysa quraa, kootada lagu haystana Hargeysa quraa laga yaqaano. Meel kale ay ka timid cabasho, dad baa fariima noo soo diray, ila fariinta ma arkaysid qofka kuu soo diraya, laakiin nambarkii waad arkaysaa. Facebooka lasoo dhigay sawir hablo wejigooda qariyey oo yidhi wasaaraddu ha naga bedesho dalada cad, weliba hablaha dembala koray. Marka tixgelinta sameynanay, waxaan la tashanay hablaha wasaaradda, haweenka waa la sare, ragga waa dhakhaatiirta la tashanay. Waxyaabaha cadaanka loo dooray waxaa ka mid ahaa cadaanku kow, qoraxda ayuu ficay, madowgu lixdii midaba kaleba way soo geliya. Waxaa kaloo ka mid ahaa caafimaadka, cadaanku ma qarsado. Marka fariimaha arkay waan sar weydiiyey, waxaan yidhi yow dhakhaatiirtuba soo kan hablaha neerasta iyo dhakhaatiirtu waa farqi sana cadaanka xidhan, ma kala cadaan baa talo kanaad idinku wixi dheeniyo iyo kan ay neerska dhakhaatiirtu xidhan. Waxay yidhaahdeen ardayga sida ay usgaga u qarsanin oo markaba hayjigiisa waa in saa laga dhigo. Laakiin codsigana qof haduu kuraa ni anu kaasaan door bidaya, de xaq buu leeyahay soo maaha. Qofkuna de isagaa naftiisa ka og, waana runo de waa kala baahi ragga iyo haweenku. Dareyska xitaa marka qaar baan markaan marxalada eegana lahayn, markuu marxaladaa wiilku marayo muxuu baahan yahay. Markay ay inantu marxaladaa marayso talo kaba ugu fiican maxaa suuragala. De waxaasoo dhan waa tixgelin, iyadoo sidaa tahay haddana cid kasta oo discussion ama fikir soo kordhinaysa ama dee arri ka cabanaysa waanaynu dhegeysanaynaa, wada tashi baanaynu ku samay. Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha bulsho, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell, Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Qoonmaal Islaam eFatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam eFatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.